sheeke cajuub ah ayaa ka dhacday dalka Turkiga, hadal hayn badanna abuurtay. Haddii Soomaalidu barankiga waqtiyadan dambe ay aad u qabsadeen dhagaha Soomaalida, gabadh Turkiga ah oo matalaysa inay tahay gabadh Sacuudiga u dhalatay waxay barankii soo jiiday shalay ku samaysay wadooyinka caasimadda Turkiga. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalka gabadha Turkiga ah oo xijaaban sida ay haweenka Sacuudiga u xijaabtaan, taasi oo muuqaal laga duubay wadooyinka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxay diiwaan gelisay dhacdada, weli dadka Turkiga inay aaminsan yihiin qaarkood cilmaaniga iyada oo laga tegayo wadada uu jaxay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan inuu soo celiyo sharaabta xiriirka Islaamka iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya dalalka Islaamka ah iyo Turkiga. Nin ka mid a dadka u dhashay Turkiga oo aaminsan cilmaaniyadda waxa uu ku yidhi gabadha u dhalatay Turkiga sidee ugu dhex duubi kartaa wadooyinka jamhuuriyadda Ataturk? Muuqaalla noocana gabadhu kamay aamusin xaqeeda inay difaacdo iyada oo goobtani uu ka maqan yahay Erdogan oo soo celinaya xuquuqda dadka Islaamka ah iyo Turkiga ka dhexeeya, sida kuwa raba in xijaabka ay xidhaan oo noloshooda siday rabaan ay ugu madax bannaan yihiin iyadoo cidna aysan waxyeelo u geysan karin. Xanaaqa gabadha Turkiga ah ayaa kordhay, gaar ahaan markii cunsuriga uu sheegay in kani yahay jamhuuriyadda Ataturk oo uusan ahayn Sacuudi Arabiya. Tag Sacuudiga ayuu ugu jawaabay gabadha ninka Turkiga ah ee cilmaaniyadda madax martay. Gabadhu muuqaalka ayaa la arkayay iyadoo u jawaabaysa, taasi oo ka dhigan inay siisay jawaab ku filan. Waxayna ku tiri, laakiin tani waa dhulkii Cusmaaniyiinta, haddii aadan jeclayn aad Faransiiska. Kadib kooxo sirdoon Turkiga ayaa yimid goobta, buuq ayaa ka dhashay. Waxayna weydiiyeen gabadha haddii ay rabto inay dacwad ka gudbiso isaga. Waxayna ku jawaabtay haa, sababtoo ah qofkani wuxuu go'aan duconayaa inuu jecel yahay Ataturk, isla markaasna uu jabinayo sharciyadii uu dejiyey Ataturk laftigiisu oo uu difaacayo culmaaniyadda Faransiiska nooc la mida. Warbaahinta Carabta, gaar ahaan jaraa'idada oo ka faallooday dhacdadan, ayaa sheegay in laga fahmi karo gabadhaasi inay ogaato inay doonaysay cunsuriyadda dadka Sacuudiga ama haweenka Sacuudiga ay kala kulmi karaan Turkiga, sida dadka Turkigu ay u jecel yihiin in meesha looga saaro arrintaasi haddii ay jirto cunsuriyadnimadu. Dhanka kale, waxay muujinaysaa weli inay jiraan